شم بلاد با ما جن جوجنا تي تي سدي ذات بي إيقر نمت قاجي يرفات xiglaha ku dhacday wax la siiyay bulow xilli lagu gudujiro bisha barakeysan ee ramadaan iyo xirooyinka barakeeyayaasha degmada toolo way ku nool yihiin kumanaan qoys waxay wajahayaan duruufo dhanka nolosha ah xirooyinkan oo bilihii dambe ay kordheen dadka ku soo barakeeyay waxa intooda badan ay yihiin dad danyar ah oo duruufaha dhanka nolosha ay daashadeen xoolo dhaqato beeraley ayay ku ahaayeen deganada ay ku noolayeen balse kadib baarihii ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayay ku ceertoobeen waxaan ay kasoo hayaameen degenada ay ku noolayeen xilli aan ku booqday xerada ay ku nool yihiin iyo waxay ii sheegeen inuu weli wax gargaar ah aan la soo gaarsiinin adowka baahiyada oo dhan yaani kulantay reer sakuraadan sakuroorni reer dantiinin gargaar dowlad talmi oo maasii dhulkan bustaan jiifadaan gaajida dheerninga dowlad tobanoonin gargaar taasa falan sagaalkii bir waa loo maasiyey garaawada oo wadanka deganaasi oo joodan in garaami bariis ee garaad iyo isku aamaan loo kare oo maayn male gobolkan ini gargaar bani aadanna ma la hela yaa hang man shu arag waayt balaanta ba doog dhamaayt hang man dadka noolada kala kiide inay shambar mal ah dadki ira gogol laan alxamdulillaahi rabbil aalamiin hooy laan iyo unto laan dabeeli iriska darsati madittaas la ku gudub ini gargaar bani aadanama ilaahay horta walaashayna alxamdulillaah ilaahay heesheena alxamdulillaah ini gargaar bani aadanama la hela yallin baahnaa mal helen wal waysiinya antana tanto ko aan madwal magaadan meel oo jaroba gorod waysana isku roog waan dabki ay ka hayna gaba meel ku bahawna mako meel ku bahawna mako ahob magyaala ilo goray meel la seedawba number bedel 11 tanani la surumay hakoo gudub ahay adonta kooy iyo sida caalamka may leen baanya ummata magnanin lugoyne lamba wal ilaahay ka ridi ka dhiyaan mushteys ka dhamaad hoob aan hayne antanan is kooy gargaar la fadiya leeri warun ale la kooy sideed baan gootay tii sideed way iga dhamaatay gaaji iyo rafaad xiglaha ku dhacday wax la siiyay bulowa cunto wax yaroo bariid ah garcad ah waxaan ahayn mala caruurtii waa sideed meejan la imaaday waxay intaa u dheer guryaha ay ku nool yihiin oo aan ka difaaci kareen dabeesha iyo qoraxda maadaama ay ku nool yihiin guryo ka samaysan ceeshado duruufaha nolosha ka jira halkan ayaa sababay in hal cunug uu u geeriyado nafaqo daro walaaca dhanka nolosha ah iyo xilligan ka jira kaamumkan dhinaca xerada kabaasa iyo ku-xigeenkiisa oo maalmo badan goobjoog u ahaa qoysaskan dejintooda iyo qaraan loo ururiyey ayay waxay ka warbixiyeen nolosha ay ku nool yihiin xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan xitaa qaarkoodan dabka shidan karin gaajada iyo xaraadka ayaana u sii dheer intaasi dadkan ma awoodi karaan inay iibsadaan raashinka iyo biyaha ciidaha gargaarka ayaa weli ka bixinin jawaabtii loo baahnaa xaraadka iyo hoy la-aanta ay haysato ee kabaasa dhex jooga waxaan ka codsanayaa inay soo gaaraan intaas waxaa dheer dad waxaa jira afurkii hadda iyo suxuurtii iyo soonkii waxay ku soomaan aan haleelin oo curyaamo leh oo agoomo leh oo maxaan ku dhahay hadda sida ururka dhallinyarada ururka hooyooyinka IDB-ga ay intay soo aruuriyeen maalin kasta wax geeyaan inta muslimiina ee soomaaliyeed meel kasta joogaan ilaahay wax siiyey waxaan ku codsanayaa dadkan duruufsan ee ku nool kabaaso inay wax u qabtaan ilaahay wuxuu leeyahay markii aad isu naxariistaan baan aanu idin naxariisanay waxaanahay guddoomiyaha kabaaso waxaan codsanayaa mid meeshaana lagu soo qaxay ay dad ku soo qaxeen barakacyaal oo aada u badan oo ka yimid baay iyo bakool iyo dhinaca etoobiya dadkaas aada bay ugu rafaadsan yihiin qabadna u baahayeen caawimaha loo keenayna waxa 120 ma dhammo dadka aada bay u rafaadsan yihin dadkaa isagaa wixii aad qaban kartaan ama lala awooda haydu inay la soo gaaramaan aad u codsanaya waxaa jiro hadda bil rabadaan baa lagu jiraa bisha rabadaana lagu jiro ma awoodaan macal waxay ku soomaan dadka qoysba qoys qoyskiiba shan qoys baa iska dul saaran
xil rabadaana waa lagu jiraa dadkaas wixii loo awoodo dadka muslimiinta awoodaan inay u keenaan aad baan u jeclaan lahayn. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.